waxaanu ku bilaabaynaa qaybta baarista ee BBC Africa Eye ayaa daboolka ka qaaday in rag iyo dumar Soomaali ah jirdil iyo xadgudubyo loogu geysto xarumo ku yaalla Bariga Afrika. Waxay sheegteen inay dhaqan celinayaan kuwa ka hor yimid dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta, iyagoo ku eedeynaya adeegsiga mukhaadaraadka iyo dhaqanka Islaamka wax ka soo horjeeda. Wariye Jamaal Cusmaan oo tagay waddankaasi Kenya, magaalada Nairobi, ayaa halkaas u safray gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Islii ee ku taala halkaasi oo uu ku soo arkay xadgudubyo daran. Waxaanan helnay dhalinyaro lagu xadgudbay xaruntan iyagoo aan raalli ka ahayn oo markaasi la sheegay dembiyo ay ku jiraan gabar inay saaxiib la yihiin cabista alkolada iyo sigaarka loo haysto. Halkani waa Islii, Nairobi, oo loo yaqaan Muqdisho yar, sababtoo ah waxay hoy u tahay Soomaali badan. Waxaana aad u kobcay ganacsiga ku daaweynta dhaqanka iyo Islaamka. Waxaan helnay caddaymo in qaar ka mid ah xarumaha dhaqan celiska laga geysto jirdil daran. Daarushifa ayaa ka mid ah xarumahaas. Annagoo si qarsoodi ah u duubayna ayaan qabannay sawirada naxdinta badan. Dadkan waa la afduubay, rabitaankoodana kuma joogaan goobtan. Waana la garaacaa. Qof xogogaal ah ayaa noo sheegay in dilalka noocaan oo kale ah ay yihiin joogto. Waxaan arkay macaamiil ay gacmuhu jaban yihiin, qaarna isbitaalka ayaa loo qaaday sababtoo ah dhibka loo geystay. Marka uu qofku murgoodo jirdilka dartiis, cidna lama hadli karo, nolol loogama tegin. Ma aha garaacis keliya. Bukaanada waxaa lagu qasbaa inay cabbaan walax lagu dhiman karo oo loo yaqaano xarmala. Ilbiriqsiyo kadib markay cabbaan, si daran ayay uma tagayaan. Waxayna u muuqataa in walaxdan loo isticmaalayo si loo qabjabiyo. Waxaan ogaanay kiisaskan intooda badan inay dadkan qaraabadoodu keento halkan. Wiilkan yar wuxuu yidhi sababta halkan loo keenay waa iskuulka oo uuna aadin daraaddeed. Qoysaska qaarkood waxay u arkaan sida ugu habboon ee lagu sixi kara carruurtooda inay tahay in la xiro. Laakiin waalidiintani ma oga xaaladaha dhabta ah ee ka jira xarumahan dhaqan celiska, sababtoo ah waxaa maamulo shakhsiyaad wadaada ah oo aan u naqaano sheekhyo, guud ahaanna bulshadu way aaminsan tahay sheekhyadan. Laba nin oo booliis ah ayaa taagan albaabka Daarushifa, laakiin halkan uma imaanin inay baaraan eedeymaha iyo xadgudubyada. Waxayse keeneen bukaan. Qoysaska ayagaa lacag siiya xarumahan si booliiska Kenya u afduubaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Xadgudubyadan aan ku duubnay Daarushifa dhammaantood waa dembi sharciga Kenya marka la eego. Nakada waa hay'adda dowladda u qaabilsan arrimahan. Waan ognahay qaar ka mid a goobahan in dhowr jeer la weeraray, milkiilayaasha la xidhay, laakiin aan dembi lagu soo oogin. Dib ayay u furaan usbuuc kadib. Maxay Nakada tallaabo uga qaadi la'dahay arrintan? Waxaa dhici karta in hannaanka garsoorkeenna uu yahay mid mudnaanta siiya arrimatan ka duwan, balse ka hay-ad ahaan waxay ila tahay inuu door nooga furan yahay marka dacwad lagu soo oogo milkiilayaasha xarumahan. Waan la xidhiidhnay milkiilaha xarunta Daarushifa, wuxuuna noo sheegay in eedeymahan yihiin dacaayad. Booliiska Kenya kama jawaabin eedeymaha ah inay ku lug leeyihiin arrintan. Sidoo kale waxaan soo jawaabin shaqaalaha iyo bukaanka ka muuqda barnaamijkan ee xadgudubyada samaynaya. Ulakac hadday ka tahay iyo haddii kaleba, qoysaska Soomaaliyeed waxay ku kallifayaan dadkooda in la jirdilo. Shakina kuma jiro in dhaawacyada loo geystay saamayn doonaan muddo dheer. Jamaal Maxamed Cismaan, BBC. Haddaba, ilaa markii la baahiyey barnaamijkan, milkiilaha xarunta Daarushifa waxa uu warqad u soo diray BBC-da. Wuxuuna si xoggan u diiday eedeymahan, isagoo sheegay in macaamiishiisu ay keeneen xarunta qoysaskooda, kuwaana
ay iskood u yimaadaan waxa uu sheegay in ay kaliya dhaqan celiyaan dadka dhibaatooyinka maandooriyaha qaba inaysan jir dilin sidoo kale aysan siinin daawooyinka dhirta laga sameeyo haddaba jamaal oo warbixintaasi soo sameeyay hadda studiyaha ayuu ila jooga jamaal maxamed cusmaan haddaanu eegno warbixintan naxdinta leh intee ayay kugu qaadatay baaritaankeeda warbixintan sideedaba marka baaritaan la samaynayo waqti badan baa la geliya waxaan bilownay bishii koowaad inaan ka howlgalno xarun kale waxaa jirta markii hore aan xoogga saaraynay oo naloo sheegay inay tan weliba aad uga xun tahay oo dad baa ku dhintayna lagu yidhi laba usbuuc ka hor intaanaan tegin meesha bay booliisku weerareen oo xidheen kadib baan tan kala fiirinay marka tan keliya mahe dhowr xarumood baan fiirinaynay ilaa januaryna baaritaanka waan wadnay maxay tahay marka sababta waalidiinta soomaaliyeed ay xarumahan dhaqan celinta u geeyaan waalidiinta soomaaliyeed markaad fiiriso intooda badan waxa ay rabaan waa wanaag iyo ilmahooda ama walaalkooda ama ninkooda inuu hagaago wanaagsanaado ama qofka qaad ha cuno ama khamri ama qaar wiil hadda Birmingham laga kaxeeyo yaro waxaa jira loogu geeyay meesha inuu gabadh cadaana la saaxiibo reerkooda u kaxeeyaan siyaabo kala duwan baa dadka loo geeyaa inta badanna waxay rabaan qofkaasi inuu dhaqankii islaamnimada usoo dhawaado laakiin ma oga dhibaatada meesha ka dhacaysa marka ma oga dhibaatada tiri su-aashaasan ku weydiin rabay laakiin waxaan rabay inaan usoo noqdo arrintan maadaama aad tiri dadku ganacsadayaalna way yihiin dhinaci diintana waa lagu gabanayaa arrintan diinta islaamka maxay ka qabtaa waxaa muhiim ah in culimmadu ay ka jawaabto arrintan sababtoo ah markaad fiiriso meelahan waxay wada leeyihiin qur-aan baan ku akhriyaynaa qur-aan baan baraynaa islaamnimadii baa lagu soo gabanayaa tanna islaamnimadii magac bay u dhimaysaa dhallinyarada qaarkood aan la kulannay dhibka loo geystay daraaddeed way naceen islaamnimadii marka waxaan isleeyahay culimmadu inay ka jawaabaan bay u baahan yihiin laakiin arrintan oo kale islaamnimadu kuma habboona in qof la jir dilo oo dhib loo geysto aad iyo aad baad u mahadsan tahay jamaal maxamed cusmaan oo warbixintaasi baaritaanka ah soo diyaariyay